aan dhagax dhigaynaa amba aynu u ixtifaalaynaa waddada biibsiga ilaa ina naxar oo waddo dheera waa waddo kale oo iyadana si standard ah oo qurux badan loo dhisayo oo aan maanta doonayna halkan ku dhagax dhigno waxaa halkan nala jooga dhammaan mas-uuliyiinta gobolka barasaabka gobolka injineerada gacanta ku haya mayor ku-xigeenka xildhibaanada iyo bahda kale ee injineerada iyaguna halkan ku sugan iyo sidoo kale shirkadii fulinaysay dhismaha waddadan oo qandaraaska ku guuleysatay mashruucan amba waddadan waxaa iska kaashanaya mashruuca GBLG iyo dowladda hoose iyo dowladda Soomaaliland waa mashruuc kale oo runtii ku xirmi doona waddadii kale ee maxkamadaynu wadnay aynu hore uga sheekaynay laba waddo oo iscaawin doona isla markaana caasimadda wax badan ka bedeli doona standardkii waddooyinka ayay noqon doontaa waddadani dhererkeedu wuxuu noqon doonaa waddo marka la isku daro 3 kilomitir iyo 300 2 kilomitir iyo 500 ama 2 kilomitir iyo badh waxay noqon doonaa waddo standara oo gebigeedaba dib loo qaadi doono dib loo saari doono ama waxay soomaaliga soomaalidu u taqaano roogiil cusbaa la dhigi doono sidoo kale waddadani waxay yeelan doontaa ka tegi maysto standarkii aynu wax u dhisi jirnay ama aynu hore u ballan qaadnay waddadan waxay yeelan doontaa dhammaan imkaaniyaadkii waddo waxay lahaan jirtay oo dhan waxaa ku jiro kale biyomareenka jaamacadda ku beegan ama Ismaaciil Mire loo yaqaano kaasoo isaga laftiisuna wax weyn ka tari doona xilli roobaadka ay dadku dhib badan kala kulmi jireen waxaan leenahay dadweynaha reer Soomaaliland ama caasimadda ku nool horumarkii caasimaddu uu bilaabmay waddooyinkana waa inoo bilaabmeen waxaan idinka baahannahay duco iyo dardaaran iyo inaad garab istaagtaan aad iyo aad baa u mahadsantahay.